kooxda xeegada barafka Soomaaliya ee ka dhisan magaalada Borlenge ee dalka Sweden ayaa waxa ay diyaar garowgi ugu dambeeyay ay ugu jiraan ka qayb galka ciyaaraha xeegada barafka adduunka ee dhawaan ka furmi doona dalka Ruushka. Faahfaahinta warkaasi waxa magaalada Borlenge ee dalka Sweden inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maxamed Liisho. iyadoo dhawaan lagu waday in dalka Ruushku uu ka bilowdo koobka adduunka ee xeegada barafka isla markaana ay ka soo qaybgeli doonaan kooxo ka kala socda wadamada caalamka kuwooda barafka uu ka da'o ayaa sanadkan waxaa madlan in markii saddexaad ay ka qayb gasho kooxda Soomaalida ee Somali Band oo iyadu ah kooxda keliya ee Afrikaan ah ee ka qayb gasha sanad waliba koobka barafka adduunka. Kooxda Somali Band ayaa haatan waxay ku jirtaa dadaalkii ugu xooggana ka ay ugu diyaar garoobayso ka qaybgalka koobka VM-ka adduunka ee sanadkan ka dhici doona waddanka Ruushka. Dhawaan ayay ciyaar saaxiibtinimo ku dhex martay garoonka IB2 labada kooxood ee Somali Band iyo kooxda demdemiska gobolka Doolana ee dalkan Sweden. Ciyaarta oo ahayd mid saaxiibtinimo ayay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu aad u sarreysay, waxaana goobjoog ka ahaa labada macalin ee leelisa kooxda Somali Band oo u kala dhalatay wadamada Sweden iyo dalka Ruushka. Beer Foosho ah macalin u dhashay dalka Sweden kuna howlan tababarka kooxda Somali Band ayaa xilli uu ku sugnaa garoonka oo ay socotay ciyaarta saaxiibtinimo ee u dhaxaysay Somali Band iyo kooxda demdemiska gobolka Doolana ee dalkan Sweden waxa uu ka warbixiyey heerka iyo weliba horumarka ay gaadhay kooxda Somali Band xilligan. Utvecklingen går framåt tycker jag. Den har tagit fart och kooxdu waxay samaysay horumar fiican sida ay la tahay. Waqti ayay qaadanaysaa inay bartaan dhanka isku xirnaanta midba midka kale, waxaana loo baahan yahay in la tababarto isla markaana waxaa muhiim ah inay la ciyaaraan kooxo kale. Aliskandar oo isna u dhashay dalka Ruushka kana mid ah macalimiinta Somali Band ayaa isagu ka muujiyey rajo fiican kooxda Somali Band. So dagens matchen visade att vi är mycket bättre på uppgångsspel, bättre spelorganisation. Kooxdu aad ayay horumar u gaartay maalmahan dambe, waxaanu xoogga saarnay xirnaanta difaaca iyo faham ciyaareedka. Si wanaagsan ayay ku soo dhammaatay annaga oo ka fiirinayna xagga wada shaqaynta kooxda. Xasan Liisho, Somali Channel TV, Sweden.